maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish isla markaana dil uu geystay. Ninka xukunka lagu riday oo lagu magacaabo Maxamed Cali Maxamed ayaa xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku eedeesay inuu ka tirsan yahay Daacish isla markaana magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Sinaai uu ku dilay askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuuti ayaa sheegay in ninkan uu kooxda Daacish ugu biiray buuraleyda Goolis ee gobolka Bari isla markaana xilliga la qabanayay uu dilay kormeere saddexaad marxuum Maxamed Cabdi Dhuxulow oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka Xamar. Sidoo kale waxa uu sheegay in ninkan maxkamadeyntiisa ay soo martay heerar kala duwan, ugu dambeyntiina lagu riday xukun dil toogasho ah. Sidaa darteed, maxkamadda waxa u caddaatay in dembiile Daacish Maxamed Cali Maxamed Faarax uu yahay dembiile galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamuud Cabdi Dhuxulow Dawiil. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi toofiq.